والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي وحي وناكسن هاي نوافتيو أن أغارين وحنو همبليين يادمان أرديدا كغالين شبينيسا جامعة سناك وايو يغي نمان تدمانتين مرتون نهاي كدب وحن سودوين يا سودوين توقوب اللارن ونمهد علين يا كسوغيب قلكيسا ملحوينا جمهورية سومالان مدن موسى بيح عبدي إيو دمان وسير هذا الله صعودا وحن شعلاينا دمان تود مقعيدو دتيريو لكن وحن سيدو دان كشرفة يا شاء الله وحن أمهد علنا يا تلياشا عدا مدى قرنكا بليسكا مدحتو يدا وحن أمهد علنا يا قدوميها هايدا شقالها وحن أمهد علنا يا وأن كرة عصنا يساحب بدأ ديقة هرييي أفايين كا ملحتوية دا جمهورية سومال لان أما ملحوينة جمهورية سومال لان ورول موغدا كولة جامعة دا أن ما أنت دي لغمت لحلقن لغم الشيقين لما نتيرين أي وحيالها لغبتي لكن وحبادا نوانو وباهنا ينو باهي دا يدا ها أولي ببريمري ها أي وحبادا نغا لغبتي مغايسا غوحان لان هاي هذا أنت سووف الله ويدو وحكا لنا وصوتنا إن شاء الله عاد بضو مات سنتا جزاك الله خير وحانو ودنا كل يعني قوحا وليس بضان با الله ساري وحانو مالاينا يا مركان حالي يودن روك روكي طولم حالو قدورت حالو حبا يصوب حالي بانس وحانها معالن كي معالنتي أرديدان اي تيميد اسكودر لبدا كل يدود با انكستان عافمات كمعالمين معالنوها arday macallinkii baan ha orientation ka maalintii halkan soo galay siiyay waxa la igu yimaantana adiga dardaarankii ugu dambeeyay siinaya marka 4 ta sano dad aan isla soo halgalay ayay ahaayeen aan runahan maalintan oo kale koofiyadaha iyo quruxdun baa muuqata laakiin halganka dheer ama adag ee ardaygu soo maray badanka wax badan xafladaha laga ma yiraahdo waana sabab xafladahan oo kale waxyaabaha loo dhiri gelinayo loo qabto waxay ka mid tahay inuu qofku ku ilaabo adeygii iyo culayskii badnaa oo inta ku soo jiray ardaydu culaysyo badan bay kulli la soo kulmeen dhinacayaga iyo dhinaca manhajka iyo wax walba iyadoo aad loo ilaalinayay tayada uu leeyahay ardayga jaamacadda sanaa ka soo baxaya waftiga waxaan la wadaagayaa daymanku inta badan uu qarsoon yahay mana muuqdo inta badan ciid iyo waxyaabo kala qariya laakiin marka la helo wuxuu noqdaa ama waxa muuqda qiimaha uu leeyahay jaamacadda sanaag hadii aad madaxweyne iyo wasiirayaal ku aragteen inay xoogay dhismeed iska yardayacan yahay dadka aanu ku haynaa waxa weeye dadka qaalisan daymonka waxaadna ka arki doontaan tayadooda ay gobolka kulli waanu jeclay inaan dad badan hadalka siino laakiin madama madaxweynuhu safar dheer soo galay waxaan ku koobnay madaxda jaamacadda iyo madaxda dowladda nagala soo qayb gashay kaasi aad darteed waxaa jiri lahaa dad badan oo ka mara kici lahaa dhacdooyin ay uga soo joogeen oo ay ardaydan si toosa u qabteen tusaale yaro fudud haddaan bixiyo waqtigii abaaruhu ay dhaceen si guud jaamacadda sanaag waxay baxday 23 fiil annagu mala miidiyadun baanaanu ka hadline 23 fiil oo aan caafimaad daawooyin maxay ad waxtar ku gaarsiinaynay goobihii kala duwanaa ee ay ku dhaceen dhibaatooyinku gurmad caafimaad intii ugu sarreysay la samayn karayay ayaanu samaynay xataa mararka qaar habeenaanu dhaxaynay oo dadka yacni la joogaynay marka anagu dhinaca miidiyadun baa nalaga horreeyay waxtarkayga waxaan u malaynaya dadka gobolka mudane madaxweyne kolley hadalka aniga waxa la siiyey inaan u hambalyeeyo una mahad celiyo ardaydii jaamacadda sanaag iyo waalidiintooda oo aad run ahaantii nolosha shaqeeyay waxa ku jira dad waalidiin ah waxa ku jira hooyooyin waxa ku jira dad dhaqaalahooda ama hayntooda ay hooseysay oo intaaba duruufaha adag ee ay noloshu leedahay waxbarashadu leedahay u soo dhabaradaygay waxaa jiray dad xaalado caafimaad la soo dirseen oo ogolaan waayay inay waxbarashada ka hadhaan oo maantana fadhiya waxaa jiray dad siyaabo kale ama family problem ama waxyaabo kale ay soo food saareen talabixino la siiyey oo jaamacadda siyoodii ku wata yacni maanta maadaama ay tahay farxaddooda waxaan jeclaan lahayn dadka naga dambeeya ama madaxda hadalka heli doonta in ay ku koobnaadaan ama ay yacni xoogga saaraan inay u mahadceliyaan dhammaan ardayda duruufaha kala duwan
la timid inta markaan ka imaado waxaan u mahadcelinayaa maamulka jaamacadda iyo madaxda kale ee iyaguna halkan nala fadhiya aad baa u mahadsantihiin jazaakumullahu khayra madaxweynahana waxaan leeyahay kolley jaamacadda sanaag waxbaad u siday wixeedina insha allahu markaanu xadaraysano